Shirkada Faraska 725 Faraska ayaa waxay cabasho xoogin ka muujisay go'aankii xukuumadda Soomaaliland ku joojisay bacaha gudoomiyaha shirkadaasi oo warbaahinta maanta Hargeysa kula hadlay waxa uu baaq dheer u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guud ahaan maamulada dalka ashuurtii oo aanu cash u weynay ayaan ka cabanayaa waxa weyn mudane madaxweyne madax meel la taabto ka sareysa ma jirto waxa weeye in badan baan la kala hadalnay maaliyadda mar walba kasto waxay tiradaan waxaan u sheegnay maaliyadda waxaan ku leeyahay shaqadu way istaagaysaa waxa uu istaagaysaa ashuur laana ugeed waayo hadii jaraalay imika wadankii waxaan wax ku iibinayna waa electronic waa sad cash maadaama aan sad cash ku iibinayno waxa weeye ma hayna cashba nama soo galaba dawladdu waxay doonaysaa ashuurtina waxay doonaysaa in cash lagu bixiyo jecelin inaan qaadka kootarabaanno xoolaha umada ma jecelin xaaraanta inaan cunno qaadkana inaan kootarabaanno ma jecelino marka in badan bay yiraahdeen mobil baan u samaysanaa mobil baan u samaysanaa mobilka wuxuu noqday mid aan waxba kama jiraana marka madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa inuu saad kaashta nuqaadka nagu cashuuro oo waxa weeye macnihii adigoo lacag haysta haddana haddaad qaadkaagii cashuuran kara weydo waa mashaakil waxa weeye mid qodobka labaadaan soo jeedinaya waxa weeye guddida bilicda waxay joojiyeen bicihii waxa weeye bacahan la joojiyey dee ummaddii waxa weeye ninka Rubuc Qaada Kaa Iibsada rubucii wuu ka qalalayaa markaa dawladdu ma xumo waan u hoggaansamaynaa inay bacaha joojiso waana mid munaasiba laakiin waxaan u baahannahay dee wixii dadka lagu bacayn lahaa ee qaadka loo gelin lahaa wixii waa caleeno way qalalayaane dee dawladdu ha keento wixii ay ugu beddelayso dadka annagaaba ka iibsan doona dawladdii wixii ay ku beddelayso dee dawladdu ha keento laakiin bacdii iyo qaadku way isku asturayin dawladda halkaa malaa fikir kumay darin baan umalaynaa dawladdu markay bacaha joojinayso waxa weeyaan ninna kaama ogolaanayo falarka ama Rubuc Qaada Kaa Iibsada inuu bilaa bac kaaga dhaqaaqo markaa dawladda waxaan usoo jeedinna inaan wixii ay ku beddelaysa ay keento waan ogolaa anagu inaan wixii joojinay waxaa halkan ka hambalyeynayaa taliyaha ciidanka iyo ciidamadiisa dhacdadii maalintii dhaway dhacday ee qaadka khamriga laga dhex helay horta annaga waxay nagu ahayd dhacdo naxdin leh ayaa nagu ahayd marka taliya waxaan leeyahay qaadlayaasha iskuma jiraane qaadlayaal wanaagsan way joogaan waddanka way jiraane midhmidhka xuna nagu dhex jiraa taliya waanu iska soo qabanaynaa insha allah hadduu ilaahay ka dhigo waanu kula shaqaynaynaa taliya aadna waad ugu ammaanan tahay sida khamriga aad u dabar jartay waanan kula shaqaynaynaa meel kastaba inkastoo Itoobiya meel kastaba qaadka lagu xidho haddana inta taagtayada haddaanu nahay shirkadda 725 ee Faraska waanu kaala shaqaynaynaa si aan qaadka lagu soo dhex qarino ama aanu kugu soo sheegin lahayn insha allah taliya waxaan u soo jeedinayaa talo maayarada cusub maayarada cusub maanta waxaa la yeeshanta sane ay haystaan waddanku bilic uma baahno waayo dadweynaheena maanta bulshadeena Soomaaliland boqolkiiba 99 waa wada dad danyara dadkaa danyartu uma baahna in la barakiciyo qofba qofuu kusii hoos nool yahay marka eeg waddanku bilic uma baahna wuxuu u baahanyay in qabyaaladda iyo qoqobka ku jira in shantaas sana ay ka wacyigeliyaan ayaan maayarada u soo jeedin lahaa waayo maanta boqolkiiba 99 waa wada danyar haddii kale waxaa laga qaxi doonaa sidaa maanta berbero looga qaxay ee dadkeedu uga qaxeen ay unba uga qaxi doonaan maanta dadkii berber xagee joogaan burcuyo Hargeysa joogaan ay usoo kala qaxeen marka meel ay ku ganacsadaan waayeen waayo inan gabadhii bakhaarka hor fadhida marka la ganaaxo ee lacag laga qaado maxaa la ganaaxiba gabigeedu waxa usoo shaqo tagtay inay shaah iibiso ama kiilo qaado meel ku iibiso ayay usoo shaqo tagtay marka meel ay ku ganacsadaan marka waayeen iminka berberada aad arkayso dad guryo baa ka dhisana dad ma joogo marka maayarada cusub waxaan usoo jeedinayaa goboladu yaana sida berberay naga noqone ee waxaan leeyahay dadka ha la ilaaliyo ha la dhowro oo macnihii bilicdu waxay ku jirtaa dadka isjecelay aan qabyaalada ku jirin ayaa maanta ku jirta haddaanu shirkada nahay shirkada 725 Faraska waxaan leenahay maayarada bilicda waanu kala shaqaynaynaa xashiishka waanu la guraynaa diyaar baanu nahay in xashiishkeeda la gurno wixii qacan aynu ka geysano oon bilicda ka shaqayno qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam
e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo maxamiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadiyado kale oo qaaliya sida mobilo mifi geel ari dahab lacag iyo internet bilaasha hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste isticmaal adeegyada shirkadda somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig hal eber hal afar gees nasiib wanaagsan